Soomaaliya waxay horey udub dhaxaad ugu ahayd dhoofinta muuska Afrika, iyadoo warshadaha ay ka shaqaynayeen in ka badan 120,000 oo shaqaale ah iyo dhoofinta u dhigantay $96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Soo saarka muuska Soomaaliya wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay intii u dhexaysay 1987 ilaa 1990, oo inta badan loo dhoofin jiray Talyaaniga iyo dalalka Carabta. Nasiib darro, dagaalladii sokeeye ayaa keenay inay warshadaha dhoofinta muuska ay baaba'aan, ilaa hadda dalkana uusan gaarin heerkii aan taagnayn 80-meeyadii. Ganacsiga muuska ee waddankeena waxa ay soo bandhigaysaa fursado badan oo maalgashadayaasha qurbajoogta soo laabatay iyo hay'adaha dawladda si ay ugu ballaariyaan qaybtan suuq caalami ah. Si tan loo gaaro, waa in aan kordhinaa heerka wax soo saarka oo aan soo bandhigno habdhaqan wanaagsan oo xagga beeraha ah. Dhanka kale, shirkadda Filson waxay soo bandhigtay dhaqanka nudaha muuska oo ah farsamo casri ah oo lagu fududeeyo laguna kordhiyo wax soo saarka muuska. Tiknoolajiyadan ee loo yaqaan banana tissue culture waxaa la soo saaray qarnigii 19-aad, waxaana laga isticmaalaa dalal badan oo adduunka ah. Haddana waa markii ugu horreysay ee dalkeena laga hirgeliyo farsamadan. Ujeeddadu waa in kor loo qaado wax soo saarka muuska, mar labaadna laga dhigo Soomaaliya xarunta dhoofinta muuska ee Geeska Afrika.